أستراليا أمريكا يو أفريقيا لقى كتيرة إيه وحبي في الغيس موقتاي سومالان درس كمركا محيك قديان هلكن هرت النارتيف إنه دكسنو أينو في ديننا أما أبدا إنه شجنو أما الله يعلى ما هينو we did not set the narrative right yet كتيرة كوا خلدن لكن وحصحوا نشلوجن وضلك إنه كوسابسن أما ما ذحبنا أما التاريخ ديسا ولما ما ينان صدقرين we demoralize ourselves على ده مركز نسوقني ما نو إيش على علنا مركز أدونوا على علنا إذا تذكر لنا وكرريان كرقدة ده بده نيو observe the frustration يو على علك عبش self demoralizing communities بينو شدي دي وشاكين الناو ده لو ما نبهنا ده تذكر رجع الله أبو راه أديكو وحصحية وحي خلدنا توسينية مركز وحنا سلي مثلا أسنا موقلة أو يمكن قضية شيء يقول ريا هذا وجو الرمان سدح قضاب مهم ولا مزجرية بقى إيه صباح يي لدق على من حلكي كدق على من يعني هلكي كدق على من عدة أي كلدق على من هل كان ينوى أيه سببتي أدق على من نم حي حي سدح الله مش يقدر لي رضا وحن ولد شيء ده سدح هذا سؤال بروفيسور عبد السلام ياسين بدي مالين أنا قلت أنا يجا هين مر يتكاري دون يا إن النارتيف حكوا درس ده سوى ناكسن بونا إلى فهمي وحن ويدي له ذنكي مدح بناني بنقادني وحن لهين با دولتك كوبن حكومة بارلمان هل قلاه إيه نظام كيم كمذاه سماها إذا ما يدولا سلعة شرعية أو استيت كسومالن لي طيب أسرع هل كي كده قالنتي سومالن قدي مدولة دا إيه إذا كده لده قالنتي سومالن يعني ما كشي كي توابت أمايا مر هدا أنا يدو إيه إذا كي سومالن أسلم كلده قالمين سومالن ده حديدا يي كلده قالنت شيشي شيشي وايو سوماليا أو سومالن ما هدا شيشي إيه إذا كده يو سومالن شو أي أسرع كك سارت مر كا حرين شرعية مركا قانونك عالم كالله يقول وضن لقبصدي وجانب قبصدين أي حرنة مدى أسوء عليسي أسلم وفيري سيمبول وحلو قد ألمة هداد مركا إسويسو ديد دولدي عيدا كي سوماليا سوماليا آوي أدى الشي وحكو صوبة حيسي إسكو عليس سوماليا إني كالدرتي دولدي نوي في كالدرتي عيدا كيدي نوي كالدرتي هدي أي هشيس قلان سوماليا يا سوماليا مدوبين دولدن رات كان دولد سوماليا هرقيس لغا مبابيين أي مقام كيدي أمبا حصلو إلهاون marka iyadoo heerkeedii hoos loo dhigay bay dawladdaasi ku shaqeyn lahayd hargeysa xamarna tii joogtoon ba joogi lahayd mid ka dhaxayso bal sameyn laha oo maamusha sida demidowyada adduunyada la galay ay u shaqeeyaan waa sida mareykanka waa stadium midoobay state ka soo beereey mid uu galaaba dawladdiisi local umay noqonaysay governor buu isku bedelayay hoggaamiyihii baarlamankiina wuxuu noqonayaa state parliament dabadeedna state halkaas laga xukumaa ilaa maanta dhowr boqol sano marka dhalinyarada marka sida loo jabiyo arinta loo fahamsi waxay helayaan doodi ay kaga hortagi lahaayeen tan cidii soo SNM ay ka kaxaysay wadanka ay soo gelinaysa dhalinyarada maalin baan inigu xiray group ay ku sheekaysanayaan qolada aynu saynaay dhowr sanadood imi ka soo marka waxay noo yimid nin reer Soomaaliya ah oo pilot yiri waxan ka daayay bamki aan ku dhufan lahaa dadka Axmed Deere wad garanaysa dabadeed waxan filayaa madaxtooyin Soomaaliland in ahayd bukud badeeyay wuxuu yiri arintani way jirtay oo de pilotadii kaleen aniga ahayni dadkay leeniyeen marka shacabka inta ka daba tagaan ma aha ragga dagaalamaya ugu garaacay groupka marka sheekaysanaya gabadh kamidaba aad u qaraacan oo waxay leedahay 15 sano imka u dambeeyay waxaynu ka shaqeynaynay odayaasha SNM oo imka waaweynaaday inaynu dhalinyarada ka soo reebno oo ka dhaadheeyno in SNM dowlad sharciye si khaldan u dumiyeen oo dhalinyaradu ay ka soo noqdaan oo dowlad soo noqdaan hadii marka inagoo reer Soomaaliya garawshay inaga yimaado rag inaga mid ay yidhaahdaan waxaan ay SNM idin sheegan way idin ku dhaceen oo dadkiina wala dhibaatay way naga noqonayaan dhalinyaradii aynu xaqeen u soo jiideen waa gabar sida wax sta waramaya ilaa dhageysi marka they set a narrative abuurayaan wayna iibinayaan shaqo gelinayaan kiika ka hortagi laha in la sameeyaan dis jiidinaya marka la sameyntiisuna xaqiiq un ku salaysmaya luguma murmo opinions ma aha taariikhdu siday u dhacday ayay jirtaa adigu inaad bedesho uma baahnid sideed inaad u sheegto bad u baahanta baanta unba laga ilaaliyaa taariikhdu waayo intaad waqtiga celisid dhacdadu say u dhacday ma bedeli karto waa past chamber markuu imiga ka waramayo taariikhda ogsadaan dhalinyarada Soomaaliland waxay ka hoos galaan ummad hadii la caayay loo faanayo labadaba taariikh baa la isticmaalaa xitaa dunidan imiga ilbaxnimada sheegata waa sidaas marka dad u laandheereynaysid faanaysana taariikh baad ka hadlays haddii caayisana waxa sad ahaan jirtaa marka dhalinyaradeenii la taariikh caayay baanta lagu caayay markay jaambiir dhageysanayaan oo uga waramayo taariikhdii way dugsanayaan wixii dhacay inagoo nool dhacay ayaa been loogu inaynu runta uga sheegno baan u baahan sidoo kale hab fikirka mujtamaacani in la qaabeeyo oo loo sameeyo opinion makers saxa oo daacad ka arinta matalan waxyaabaha isbeesyada ay kala yihiin Soomaaliland risku in arkay waxa kamida falanqeeyayaal inagu taariikhda iyo waxbayn ku sheekaysay day to day events dhacdooyinka maalin walba dhaca
رير سوماليا وحي ليين فلانقيال إمكا إفنت بي سميين لابنينو المادير ريزوزار يمتكالي أيا ميل كو قبطي أرين وحي دادين تاون هول بانو سمينينا شو بي دياريين وحاني وحو كسابسين يهي بيدال يردو أوميه إن لو فلانقيايو وحا موغدا إيا وحا قرسان با وينقو يريين إنقو مليهين فلانقيايش كومنتايترس مليهين سياسة دان سومالي لانو يكون أحدا وخصين وحاني سيريين إيا إسلا أوقاقيا ee inay saayaan dhalinyaro sheegaya iyo ka sareeyay himilka ka eriyo ku dhaxda waqsiin cid si barxtiran ugu falanqaysa waxa socda way yartahay ma jir marka kaalintaasina buuxin bay u baahantay adigoo way aragnimo inta macquulana ku dadaalayeen ad si daacada oo dantoo jirto ad ugu dhigto ayaa loo baahanyay muddo ah inay dhalinyaradu ku xunaadaan dad waaweyn oo sida u sheekeynaya wax u qiimeynaya ama u qaabeynaya iyadoo aragtidu kala duwan iyo arad oo ay ka bartaan ay kaga daydaan iyo la is ixtiraamayo sida loo sheekaysto loo kala aragtidu weyn iyadoo la saayno la isku gadoodi in la isla jeexjeexi kara day in practical loo baro dhalinyarada u baahan dadka waaweyn ay ka arkaan waa ka baxay waa maasan tahay haa imaam saciid meel fiican baad dhigtaan waadu hadalna la kala kala oran ogba la yiri allana la kala waa intaa jeex intaa aynu doonayna in hadda u soconaana waxa weeyaan iyo oo arrimaha ka fiyo oo narrative ar oo wax weeyaan wax dhidid waxa weeyaan wixii rag u kacay rabbina follower marka aan dadkeena reer Soomaaliland shadaan oo iyaan baa horto markaasi ragaasina hayaan hadafkii dadka la rabana markaas la gaari kara marka waxa weeye waa mahadsan tahay aad badan ama aan champion soo dhow macal ismaaciil waa mahadsan tahay aduguna ismaaciil soo dhow aduguna walaal soo dhoweynay xadar mira ama aan champion macalku waa mashquul baa filaya ismaaciil ku soo ha meel baan abban furo absir ma yeesh aan dhigayso idinadu si fiican waa run waxa loo baahan waa sida uu sheegay infantiska iyo xaaladaha jooga dad halka amala saara oo gaabte aragti kala duwanaanshaana la isticmaalayo aragtidana halka wixii arin dawo qaldami kara oo de adduyadan gabigeyga waa challenge oo dur yaala subax kastaba challenge ay leedahay challenge kaasi in la gorfiyageeni casarka reerka ku yimaado ayaa golaha la fiir kulkaasa waxa la gorfaynayaa deen xaaladihii kulkaayo waxa way information kulka dhaqan ahaan sabka u noolayn baa ah noocayo information kiba la isasiinaya wixii isbaaysi kordhay iyo hadii ay threat meelahan bay iyo iyadana sidii looga gaashaamo leh kulka xarid baa la yiri xarid waxa weeyaan dood waxa weeyaan waa dood laakiin arin hadii la xadayo waxa weeyaan waa critical thinking iyo solution halkii to predict waxa kulka haday sida u dhacdo waxa la yiraahdo premise iyo ayaa la soo qaadanaya kulka war arrinkaas aad jira arrinkaas aad dhacay taasa waxa sii socdaan imika waxaynu cusheyn kale arkanay Soomaaliland waxa ku xeersanaa oo ku xeersan wax weeyaan threat cad mid la arko iyo kuwa qarsan kulka waxa weeyaan kuwa qarsan dhadeeda ayaa loo baahan yahay prediction inay imanayaan imika waxaynu arkanay fly Dubai fly Ethiopia hadda incidentkaasi waynu arkanay maxaa daba socda maxaa lagaga hortaa caynka aday taasiban maxaa caynka waxa caynkaasi ay oo deedeedahaynu caynka ma ku xigi karaan midna oo kale mid baan goor dhaweyn dhageysanayo xitaa internet cable-ka inoo soo mara ayaa halka la rabaa in Soomaaliland wixii lagu isticmaali lahaa ay la iska kaashado Soomaaliya profile-ka ay uga dhigan lahaayeen waxa weeyaan identity-ga gibay weerar su jiraan iyo deen arkana suffering tagging lacagaha ayaa iyagana ayaa jira halka waxyaalaha soo meedan laga fikiro oo dagaal laga galo iyo walowyinkan dawladda imika dawladdii waxay nagu yarbatay niman aad mooda inay meesha ay u yimaadeen inay reerahooga masaariif waa dadkii loogu talagalay waliba dadkaas waa dad aqoon leh inay reerahooga u soo xaaska iyo carruurta cishadii dhaweyd waa tiyaa dadkii madbacadda qaranka ka shaqeynayay muddada dheer walaaday imika 7 sanadood baa uu la shaqeynayay eelaha madaxweynaha ayaa soo wuxu kuma haye ee hawshaasan ta ku xil ee u qaatay inuu barafkan ku wadani ku biirayay maxaa dadka caynkaasi waxay nasaa waxa weeyaan dawladnimadeenu iyo dalnimadeenu wuxuu ku jiraa challenge dig iyo dhimasho iyo ayaanu ku calaamadeey kulkan amsi nin mas'uul oo caynkaasi oo weliba raba inuu sibigan kale hadii ilaahay doorashada u siiyo
وسير هذا هالكاي نقص عطتك عين خاصية هذي أي نقص صوب حيان قار كسبة واي مشين كقصة جيران يجوا عن الشيعين واي ماله أنا خلاين الإعلامين دو ده عين خاصو خلا لسكجسي إيميو إن أنا كدومان أي ونكسي واي واحد دتخن إن الله تعالى ما يا سيد ب لأن يرد يسوى الله هذا يا وانتي وعدتي مادة وصفير رضي لهذا كي بجو ولو كان كان كدو ذي هذا جنان ذي بجو نعم وحوي وسجية تنجر وياش حي كده قالوا يعني ده وحوي يعني عهورتا إلا ده قالوا يعني وحوي يعني لنا يرى وبون قنايا كل كائن نجا وحلو به هاي ملاب بدن وحي تعدي أي نقص قين النه لا يلا قرن كل كده شقين إس إن أنا حين مشهر إنت قادرس قيم كوكوي قيم كش قين إس إن الوطن كان يعني حريصها يدروفها كهرس تجاره يستيج نعم أي نكجب واحد يرمودا كل خلاص صوب بلابو إن دولتي مدا إن ينصر راعين دل أو يقانبا دولتي مدا وحلا وغير لقى مصوف سريع وصوتنا إنه ندكوي برمكة دي أي نرسلني عضلك كصوب حي جددوا ذي بالقيد وضن كان يشر الدجنت يسمى سنان وأكون دم شهر كوجي يحيي طاين النقلان بضي حتى كارك تدب أجنت دلال خلاه يو النقلان هذا ونادي دي تاش ما كم أي في مكرنا ودي ونجي عليه عند فعلان لواي فرناتي كل قا إسيادة جوجل سوشيال ميديا ها فيس من نقطة تيك توك ها نقطة وفرانتير تروفيس أي أولي بعد دتكو ووين ده واحد بدن وسوي جوجي عم بدي بده هالجوجان عم بقده هالجوجان إيه بيشوا وين يمدان فهمتي وياه ترند كان يمكن ناحية تاو وغروبية السوق كله صحفة دينو كا ورياشينا بس ما لنا دريسك وحال لغو قصبة فيو غايا يو سبسكريبش غايا نقالا نقوننا وغروبية وطا كو حدا ودور مليانا لكي سبسكريبش شنبا لديارين ياقفكا كلها نغا أوريانيس كباي غريننا عم دي وحوي يم بيغرين سيتو سماها وحوي لكن برنامج هكاد نبا لغليه دي دانتا دكاد شكا نقاقا نقوننا كلها حيطاين انو ديارسان ان دوتك سومالي لان اوحد له إن الأورينس أو أصلاً كهيت تأسيساً بالدنيا اللي ذي كبه هي. وهاي هديك هاي صوت عاي كان وحوي فيو هدي وقف لي قضية كده قالهم يبغوا أورينس وهاي. طب وحوي كوني بستعمله. طب ليش باتا؟ هل كان هيت اسمه إسكيني؟ أي درجوين لب هي أي حد قال عن وحمل السي أي جيسي باتا فريد باتا عن كان قسم الله كه الله أي القسم هذا خلقي هذا ما أصير هذا أضوي شيء كل غني وح إنه بهم هاي وحي عرقتي وين كنا هاي لكن قد يده لنا يود إن إلى شتى أورينس أميرتان أو هذا قادم فرينا دوق في الصوت بيقول كا ده اكتيد ده افتيد مهينة حبارتان اتعدد فرين تعصي عد شيد بدن عدو سمايسان عم بعد خو سمايسان وحن ليه رهضه تويت وعوي ينقف قاسي قصي مال بدن وقاره واركو حتى فيو قاسو اسبايكا قف قاسي نيده ايا اقول كل قا واحد كله اي فتاه يا قف لكن بعدو اركو قف يعني وانا سيكولوجي سي يعني من نفسي كل قا تعسني دي كوكردين يا ديوان السلام يا ما معنى وحويان وا سدا عدو تريويان حويان تبتا عدو تريويان ارينتا ايغو دالايساي با انان سوبرو تاسه هيد قودب كاسا بو هاو قودب قف عاوا الكاين تو سو فريس سو ويسان دانسداي ان سومالي لان ارينتدا كا هادلو amba dhalin dawladda uu wado oo arin deeyaan oo arko uu doonayo inuu farta tahay noqoto amba arin dibadda ka socota tahay noqoto waxay doontaa noqotee qof nacamti aan wanaaga Soomaaliland ka shaqeynaya oo waxa arkaysa bilaawdiyansi dad waxa arkaysa iska fadhiya markay cid deereer Soomaaliland ay waayeen oo meeshan u soo waxu sheegta bisila kale tagen iska dhageysanaya niman iyaga caay oo illa maantoodan waxay ka sheegayaan tahay in qofka halkan fadhiyo hoos fadhiyo eega marka arrimahan doonayna inaan soo aftarno oo aynu wax weeyaan soo gabagabeyno waa arrimahaas marka tiimkii baan u baahan lahayn u baahanay ka sheegin lahaa arintaas ay wax weeyaan qaban lahaa ee marka anigu koobaan ka ahay oo tiimka waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo oo wax weeyaan aan ka shaqeeyo arintaas
مكان مع الوضع عصمت هاي إن سعيد ها إمام سعيد إمام سعيد وكان شام سمعين إن هذيلا هاي نادو علاج حق فرصة ماذا هو حنا أما تي في ضد برنامج قبل حياة هاها أما بحال كنا نجنا بها هاتة برنامج هذا ده هي عن تلاير يدكون درسلو فرصة ما اللي نجيه ونعكسين هو حد شرتا ضدك وح معنا هلا شيء كره يو ضدك ما لا يعني كود ضيقة إسمش تقولش بربري إيريو أما وقت قال الله قيبيو أما الله يسوربه ولا إسمش يدايو وحي معنا ما يشان دوني اللي مركا فرين قرشيسن أو سقرشيسن أو بحذا لمريا ما لها قرب داس what they do قولي هني رجع يبغى مرصاعة أي سيان وقت جا يقع عند السرعة وأه كنت مسكحه ده حقوق سنك وين الصمايا أنا قولي هذا ليس هذا إنما أكسش هو ده برنامج هذا قبته عدتك كلا الشلاميرو الرادية أنت في مها يدران إنك واحد أرجع يسامد صخران سنة يو وحدوني ينو جايو ميت لك قشر أوكي لقاها هاي ستو عند إسبيس كفراي بقرن يو يرايح ترامه يلعب سنة ربش يام أكيد هو ده قياس شامبيرون nin arrinkiisu barakiisay lagu siidayay inuu ku raaysaysta marka arimahan aan hala hala waxay qoliyaha isbeesada qabtay laftoodan kala meermin iyaga ku siidayba cid walba waxaysan marka dad la yaqaano loogu tagay isbeesada furan waa in leh dad wax sheega oo la yaqaano lagu xisaabtan inagu kala labada kaalmood baan kala cadayn mid ka kale hadda doonayso inaad guuleysataan team kale adigu ciyaarayso guusha umba muhiim ah hebel uu keenin tuna ma fiicna ama hebel oran oga bay hadda inta gool kala marka dhalinyaro arimahan aad xambayn الواحد قرن دليره شنت سمعلن أرمود أي كويراران وقان كرتانو في مركا شنت هاد جواب الراديو كتشدا أضياش أنا كتشدا أك قفكو يسكون ديار سنين إسكت هو هذا لما إسكت لقي يسوس إذا أشيك تحمس وكرني ما أنت وحي كرباشي وين تبري أذو جوابتي هي صون قطع هذا إسكت صحيح تو أنت صوع يارته هذا ما لقد صوت وانا تو معلم وقول هذا هانا موجود به موجود به هانا يساعي وكوسع هانا يسامو سد حسن ضاد بين وين بتشوك نبذن كين نيو هذا واحد أرك يساع هل كيم تهاجر من قديم يسد حسن ضاد سدنا دم رقى لورد استا لورد استا كخلاء يجا هنا نقول شر مو نكسره إنه إنه سومنلاين درس خصوصا عنو بذة إنه نبادي وحيابها إنه كم برحمة إنه رايجين فسخ خيامات هذه شهرين يقوم بلايه نما إنه ولا يان وحكله مهمة قعدوا نما غنادة سدناي الله وجهرا إنجا سياسيين سكدر كي مكانة جي عيار وقلاد كلام ماذا هي شروط كحول ذن دامان تو كلام ما أنت سال غي أبا إنه شدالك وشو بيا دليل هذا لكن قرنك وحلا سدنا وحلا وأنا جو حبيدي كدوري ما يدي ما سدى ما هنيني يعني كوين ركاية قنا ده وركاية ثلاثة حقات وضمبين واحد كحساب تنتا الله عنشيو إن أدموج وحي أدقو أضلاء ده هاي وان كرا الله يهاي أما أنا جا بله أي الله إن الله رتاعين أرمها وين أما الله إن الله يشي أما الله إن جاي يشي وحكم ده تاريخ ده سمعان لام بحكم ما حفين ورسناه مكوين وليدي تاريخ دي ودن كين الله بله دقيا يزوج رأي عمر واضيع أركي وحكو حساب ثمايا هل كه تاريخ ذل دقيا تأي سومالي الدنيا يسوي النقطة أيوب شكريني يا سجى يو إليت كي سومالي سدوا دمايا بركه ما دام أنا يجو يمكن معمول إنه قعدت كوني ولي سو قارن إنه يقف صدام ما تحفك شكران سياح ودامين بالعبند وحي إنه إنه شكو هينا أن ما لسكرك نو وحي إنه قد حيا يد يعمنا نوضلا إنه هيمش إنه أيل قلي أقدر بركه دم حال صو ولا وشيلش الضب إنن لو والحاشيه waxay ugu leeyihiin inaanay ogaanin ayay la doonaya waxay la mid tahay xabaarahan lagu aasay la leeyahay hebel ba halkan ku aasnaa habar gidir boormu ku aasan yiba la oday habar gidir la ilaaba jar boormu ku aasan afgal abdal ayay lagu aas bal gubalna mid ba lagu sii waday imka maalin la way dadka tafirtoodi halkan ay ka soo jeedaan way imanayaan dhulkan ay yeelanayaan waxa uu ku oranayaa aniga ugu giba halkan ku aasnaa adiga uga meh iskaag mash ma fahamti madhaf kana hadii isagu dhigso wuxuu isagu sheeganayuu leeyahay ana ala ee marka adiga ubadkaaga maxaa loo sheegaya marka sheegasho claim waxaan ula jeedaa imka ahraamta ku yaala masar ee la sameeyay de masar lama oran jirin masar meeshan ama egypt lama oran jirin laakiin deemka waxa la yiraahdaa meeshaasi waxay ku taala egypt marka dalkan un baa dhaxlay wixii taariikhiyada dhaxlay umadani lahayd ama hantida marka lasgeel bukuno sanadood ka hor markay xarreen dadkii meesha ku noolaa warka ee Soomaaliland lama urjeeyay laakiin maanta Soomaaliland bay ku taala sidaas oo kale wax walba wadankan leeyahay lahaanshaha inaanu ku ladno barano ayaa muhiim ugu dambayn waanu ku yara raagay raaliga noqday sidaa uu jaambir sheegayo halis bay nagu oogan halista oogan iska indhatirisna uma baahna dhayalsina uma baahna waxbayna yeeli kari maayaana looma baahna
waxba ma jiraana way ka sii waali badan marka si istaraatiijigu aqli ku jiro furimuhu way badan yihiin kan hadalku waa mid kamida in loo gala wanaagsan hadalkan inagu imaqay ugu baaganahay energy management wax la ilaaba jiro qaran inanta la ilaaba noogay they want ag energy gina isticmaasho hadasho dadasho way doonayaan laakin inaanay mid dhalin ama wax macna leh inaanad sheegin balugu gagaajinayaan yoolkii ka duduwayaan wixii aan oran lahaa anigu waan idhiyo waan odayaashan uga degaya oo salaamayaan la dhowr waad mahadsantahay waxa weeyaan Saciid aad iyo aad baad mahadsantahay waa hadalkii u baahan in Soomaaliland waan filayaa inay wax badan tabayaan laakiin ragba waa ku ragday waxa weeyaan kolley inagu halkan dee markaynu nimaadno uma baahnin inaynu kaara dad kale ay xamkirkeenna waa inay dhinaayeen arrinta ugu muhiimsanna waa taas fikirka Soomaaliland aad ku difaacaysa ee xaqa waa inaad tagsood umadaha kale waa inaad la dagaalantaa beenta iyo propagandada iyo rabashka iyo waxa weeyaan suurina laga faafin arrintan u soconna waa taas laakiin waynu baahanahay tiim adag oo well organized ah oo duuban meel ka duula oo ajil diyaariya waxa weeyaan mid waxa weeyaan kulley after 30 minutes 40 minutes waan xireynaa laakiin dhowrka qof ee xagga ka saaran insha Allah taala Ismaaciil haddii maqlayso soo dhawow Idris soo dhawow adiguna iyo helad soo dhawow Kaid AK Qadar Mira Ismaaciil umad mashquulsan tahay Ismaaciil mashquulsan yahay Qadar Mira raali yahay salaam aleekum dhamaantood salaamaya inta ku jirta Soomaaliland ku jira kan Saciidna abal maadsan tahay mar walba aad baan wixiseya topics ka hadlishid so thank you very much anigu wax badan ma ku soo kordhin lahayn runtii wax duunayaan idin la dhageysto bariyahan oo kara oo kiraagay de tanu taas arintaas ciidna aad baan ugu raacsanahay oo waxa la mooda inaan wali baraarug inaan wali soo toosin ma garanaysa dagaalku inta wajhi uu leeyahay inaan wali dadkan dhamaantayna u soo wada jeedin marka dee in la baraarujiyo dadka oo wax loo sheego awareness-ka kor loo qaado ayaa muhiim ah qaabkii loo mari lahaana dee kan aan ku kala hadalno waa mid laakiin way badan yihiin mad karanaysaa so I think waxa uu baahanahay inaynu efforts keenno triple garayno oo qof walba oo Soomaaliland ah mas'uuliyad ba ka saarno difaaca qarankiisa meel kasoo joogaba oo cidna looga sugan yani wala xukuumad wala qof kale oo amba group gaar ah amba xisbi gaar ah marka de anu inta sumaaliyo ku darsan lahay oo in awareness ka kor loo sii qaado wax kala badan runtii kuwa kulinay waayo dadkii ka horeeyaba ka hadlay wixii waxa ugu muhiimsan marka aad iyo aad baan idin salaamayaa aad baan u mahadsan Soomaaliland guuliyo gobolmo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh absi ismaaciil aad baan ku salaamayn aad baad maantahay Qadar Mira assalaamu alaykum warta aad baan idin dhamaaneen iska halkan jooga Allah u dhowr idaacad oo igu horeeyso iyo aqoonyahanadeenii halkan ka hadlay waan dhageysanayay close one hour baad meelaha professor Chambir iyo hall professor imaamkii Saciid yar kale aad u far iyo aqoonyahanadeena masha Allah meel wanaagsan dhigeen adiguna space ka noocana inaad u qoto dadka reer Soomaaliland ama lead keenna waxyaalaha lagaga hadlayo inaynu qabano dadka space-yada kale iyo meelaha kale iyo eebdarooyinkii balaadada ka jiraan aynu kasoo wareegno oo halkan aynu danihiin doontaa iyo taariikhdeena iyo dowladnimadeena iyo fulinteeda iyo aynu halkan kaga hadalo space-yada xalaasha oo dhowr jeer baan laba erey yar bixiyo waxaan war space-yada xalaasha balaangala oo space-yada qaarna waa wax kale qaarna waa xalaan kama hadaqaya waxaan u dhekala ku dari maayo intii hadasho un baan support gareynayaa ugu dhaqaaqno iyo idea-da ah markaa gelintan sii wadideeda iyo qaabka inuu halka Saciidna wax badan buu noo sheegay Chambir wax badan buu noo sheegay Idrisna gacanta way u taagan tahay kow horto inuu qabyaaladeen waa inuu noqdo Soomaaliland halka qabiyo inuu noqdo dhinaca kale xagga isyada iyo social media oo de wacyigelinta dadkeena sida imika loo bedelay ama leeno kala oo qabay halka iyo taariikhdeena hoosta loo galiyay bal kalanayn faqashdu aanu ku soo dhaxto iyo kuwa narrative ah waxa intii aad halka yihiin ilaa nuglo saxafiyiin kale iyo idaacadaheena nimka dee socday sida space-yadan inagu waanu group kale xagga kale kaga keenno dadkii mideynaya oo wixii kalena dee ka saaray khadka kow
waxaa laga saarayaa markamadaha sita kuwa qabyaalada ka sheekeeya ay yidhaahdeen waxaanu nahay kan iyo salaadin iyo waxaanu nahay halkaas iyo kuwan fiyada jooga dalkii jooga halkana jooga ama youtuberiska halkan iyo darada ka wada youtuber kale oo marka arigu wax weeyo kale iyo narrative kan ay ku beesiyada labada arrin ee dadkeena markaan kaga saarayn safarshan kan iyo baladan nagu qota waxa kale oo u baahanahay siyaasiyada iyo kooxo qabyaalada iyo dhinacyo kale iyagana la xisaabtankeeda sunnada aad buu ga hadlashay kooda hadleen laakiin ana wixii tala halkan kaga yara dari leh ayuu baan yara oranayaa arkaa siyaasada iyo qabyaalada xisbiyada reeraha markaa inoo isticmaalaya maanta aan u dhalkaan sharciyan taana weyn oo halkaan olole ku qaadnay nahad war xisbigii wadankan u tartamaya ma siyaasiga amayn eliitka meesha maraya siyaasiyinta xisbiyada kasoo jeeda ama kursiga madaxweynaha iyo kuwa xil dhibaanada iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwa deegaanka u tartamayo qof walba barnaamijkaaga iyo hadafkaaga siyaasadeed wax ku qabareysa soo bandhig laakiin hala jood ree hebel ba halkan oo taageersay hebel ba halkaas odayba halkaas soo istaag taana waa inuu dagaal kale dhalinyaradeena iyo siyaasiyinta halkaan inuu kagno oo xisb waliba balaankii siyaasadeed uu soo bandhigayo manifest iyo dalka wax ku qabanay ninka xil dhibaanka u tartamaya isna wuxuu ku tartamaya ama wuxuu qabanaya aqoonsiyo sharciyada fikirka uu hayo isna inuu soo bandhig uu ku ololeeyo ka madaxweynaha u tartamayaana ama ka xisbiga leh isna inuu arinta keen taariikhda Soomaaliya dowladda iyo xurinteeda iyo taariikhdeedana ummadu soo bandhigo oo aynu deeg ka aragno koow Soomaalinimo dalcayil hadaf siyaasadeed manifest hadafkiisu wuxuu noo waday iyo halkii naga gaarsiiyay iyo waxa qaldan uu inooga bedelay tubta saxda ah fikir de horumar ah oo idea nima ah tiiso ay tahay isaguna inuu keeno bal arintaana waa talaan aan deebsan lahaa un deer iyo doodayaashii hore ee qoyi fasiradii ba ka hadlay inaguna haddeen deesha shacabkeena ah ama dadkeena halka isbeesiyada iyo wacyigelinta wada inaan inaguna sida halka deecada ugu farta Saciid iyo ay sheegeen darrigii hore ee professoradu kuwan imika doonaya inay hawlahan wadaana iyagana aynu dareenno aanu taariikhdu waa tan iyo hawshan iyo dalka waxaad ku taraysaa waxa aad ugu marinayso deesheeg aad iyo antihiin tiguri gooni baad raasay adiga mudan back to you and thank you very much especially no aanay aad ino furto oo aynu sidan qoyaanadeen iyo jamhuuriyadeen iyo dawladnimadeen aynu isugu dhageysano oo aynaan huwan dhax fadhiin aanay in Allah u dhowro boqolkiiba boqol baa kaga qaya absolutely qoloyinkeena especially Freud Idris iyo ragas inay ku jiraan boqoloyinkeena Freud bal arintan ku dadaalay inaad sida in qaranka afurtaan aynaan fariisan bali wala weynta ama santii salaam aleekum ha ma yood maasalta khabar waadi aad dadma arrintan space oo safaray waxa iyo wax manfaac u leh dadkeena reer Soomaaliya inaya in haday space kan ay maadaan ay kala tagaan taana waxa lagu gaari karayaa oo kaliya ta in dadkeena reer Soomaaliland waxa weeyaan dalku jecel jecel horumarkiisa iyo wanaagiisa in horta iyaga la isku soo dhaweeyo noti work groups attendee kaliya tale kala ray way noqon karaan biyada kala geeri halkaagii meel baad qof waliba meel buu kaalin buu marka arrimahaas aynu boorineyna fogaanshiyaha dadka aynu halkan ka bilowno dhawayntooda aynu la dagaalano oo narratifiyada dadka la soo abuureen lagu soo wadarkiisayno kii meesha reesa wasaaraha ka ahaa shalay toole arrinku soo tuuray ahayd kumadaan la shaqeyn doonaa dalan doonto markay doorashadu dhacdo nin wuxuu ogaa jirsan arrimahan waa laga shaqeeyay rag halkan inala fadhiyo qeyrkiina ka shaqeeyay marka macnihii waxa weeyaan in ay caamada ahayd waxaas oo kale loo geeyo loo gudbiyo ragii ka hortagi lahaa halkan la waa inaga marka waxyaalo badan baa jiro inuu qaban karayno oo halkan aynu ka samayn karayno inuu ka qor karayno inuu ka gaajo marka soo dhawaada aan xiri doonaa mar dhow soo gabagabeyn inta xaqiiq ugu weydiis waana nidi wada salaamaya mar labaad Idris ku soo dhawow bacdeen waxa ku doonaa AK aadan iyo hela shaamil ha la yoodaga iyo Risi Saciid iyo hela ay go horeeyo aan u kheegaya ha iyo hela ku soo dhawow ha assalaamu alaykum space aad u fiican weeyaan waxyaabo horta AK ka waxaan idiin raxasusinayaa space kan sidoo u degan yahay soo ma aragtaan Space-yadeenu had iyo jeer dadku way iska furtaan oo waa open mic, waa lagu soo boodayaa. Marka maanta dhan baad dhegaysanaysaa mid baa moogtay wax odhanaya aad ka xanaaqdid, adiguna waad isdifaacaysaa. Weliba dee nimanka ishayno ayaa maanta dhan ku odhanaya moogtay Soomaaliya waa in lala hadlaa, waa in wadanka marka waad xanaaqaysaa, defense baad galaysaa. Laakiin waxa loo baahan yahay space-yadu inay sidan oo kale ay u deganaadaan oo maarka ka
talooyin aan kaaso kala lasin waxa kala oo jirta maareeyta marka aad wax doonaysid inaad sheegtid maareeyta dad aad doonaysid inaad kasbatid ama aad maareeyta opinion kooga sheebka siyaabo aad u farabadan ba ayaa looga shaqeeyaa the best one waxa weeyaan storytelling haddii ku fiican tahay sida storyga loo sheego iyo sheekooyinka oo kaba soo qaado waxaad ka sheekeynaysaa historygii dagaaladii lagu xoreeyay waddanka SNMT hadii aanad maareeyin qof uun amaanin oodan geesi buu ahaa laakiin aad history ka sheegiyo sheeko dhacdooyin imika waxaad aragtay maalimaha uu nayo historygii berbereeyay waxa in la dhigay marka history markaad wixii aad sheeko ka dhigtay storytelling ka dhigtay waxa yaraanaysa dadka kusoo dhex galay ee ku garaynaya in kaasoo maaragtay ka jeedin marka storytelling waa waxyaabaha ugu fiican ee lagu faafiyo ideyadaada in waxa kale oo ideyadaada lagu faafiyaa marka qofka su'aalaha la weydiinayo waa inaad leading lawyerada aad iyo aad ugu marka ay maxkamadaha joogaan ay doodayaan leading question qofka waa inaad hal wax aad doonaysid ku hagaajis waxaanan ku arkay in laynagaga fiicayaayo nimankaasi dhalinyaradeena had iyo jeer ku hagaajiyaan gaadhgarayaan meesha ay waxa ay doonayaan inay yidhaahdaan oo marka aanay jeclayn wax ay ka hadlaan laga hadlo ay ka soo dhex galaan ama hooska uu soo dhex galo yidhaame inaga hagaaji hadalka waxa kale oo fiican maaragtay maskaxda bilaaadanku capable uma aha inaad maaragtay negatifka ama waxa maaragtay iminka caruurto kale haddaad aragtid noo ma haddaad tiraahdid waxaad jooji ama waxa noo hadduu ilmuhu ku yidhaahdo waxa isiyo noo tira ilmahaasi the only word uu maqlay qofkaasi waa noo the other stuff waxaad u sheegi sidoo kale marka adigoo waxa fiican riday iminka haddaan ku yidhaahdo in cabdiraxmaan ciro in hadha liilid oo ma maqlaysid wax kale ogti marka waad soo boodaysaa waxaanaysa maxaa u dhaliili waayo waxaanuu sameeyey waxaanuusameeyey ka waran haddaan ku yidhaahdo waxaad ii sheegtaa laba waxoo aad ku ammaanaysid iyo laba waxoo aad ku dhaliilaysid marka waxaa laga yaabaaba inkii waayo wax uu maaragtay ammaan uu u hayo moogti waanaad qofka ku foorsaysaa halka aad doonaysa haddaan ku yidhaahdo maanta in kulmiye maxaad kulmiyeen u raacaysaa maxaad uga sheekeynaysaa dee defence buu gelayaa qofkii kale moogti laakiin haddaan ku yidhaahdo niyo kulmiye waxaad ii sheegtaa intii uu haystay afar waxa uu qabtay iyo afar kale oo uu ka gaabsaday waxaa laga yaabaa inay wixii ay ka gaabsadaan oo dhammi soo baxaan uu qofku ku meeraysto uun afar dhaan buu dhisay iyo maaragta marka de way inaynu ti ka baxno midda kale janis baa jira dadka magaalada jooga waddanka idris oo kaliyo de janisyo waaweyn baad leedino intaad jaamacadaha tagtaan ardayda halkaa kuursaan ood maaragta programi soo bandhigtaan oo maaragtay direct aad ula hadashaan idinkoon habagelinaba bolatic aba ka sheekaya historygii iyo wixii dhacay iyo maaragta program samaysta oo taga halka ay dadku joogaan waxa kale oo aynu u baahannahay organizations inaad la samaysto dibadda haddaad joogtid is very easy sidaad ku samaysanaysid organization waxaa frustration fee unbaa kolley iyo wax yaroo in yaroo badnayn NGO haddaad samaysatid wax yaroo easyohoon badnayn registration iyo stateka ka register garaysid iyo waxaas taasina waxay keenaysaa in lagu qaato serious marka aad organization ka soo jeedid aad email qortid ama aad iyo marka de keligaadu halkaa duwan yihiin moogti midda kale recruitment baad samayn kartaa dee wixii aad u furatay ama ha ahaad NGO-yadii iyo de organization way kala duwan yihiin moogti waddanka gudihiisana inay ka samaysataan weyaan idris oo qaar oo aad dee meel isugu timaadaan instead of halkan ka wada hadlaysaan dadkiina meesha jooga that's why grass roots baa loo baahan in laga sameeyo waxa kale oo aan soo jeedin lahaa runtii oo inagu badanna had iyo jeer siyaasiyiinta qofka marka aad maantoo dhan dhalishid dacaydid ama aad dhaliilun ku wadid runtii in your annihilating maaragtay dad waxaa laga yaabaa si fiican oo iska inay jiraan oon iyagu inaad smart ahaatid baa fiican oo aad maaragtay trigaraysid bal in aad
ريتشارد غريسون له هذا شدود أوقات إن أت أوقات يدوحة أو سياسي من رنتي إن آمن سيح هذا ما أنتوا دندلي لا is not gonna open up قف كاسيو يمشي جو ورنتي إن آمن سيح مركا أهل أوقات دوحة أو آمن سيح أيام دبتنا إن بدلي كرا قف كأما أنكر تجي كرا أو إميك هذان كل هذا ما أنتورن إن سبيشيال فقشت هتجي إن نيجاتيف ك human mind is incapable إن نيجاتيف ك إن هذان كل هذا كيف فكرين بل إميك كورا هذان كل هذا كيف فكرين إن don't think about كبسوق هذان كل don't think about per report that's not possible at the moment أنت كل أسك هذا بيركسون عزوز ما هذان كل don't think about an elephant لكن هذان كورن ديفريس كريو او يلاحظوا ان كبا سو قاد با علمها هلكا ويل كما مركو هلكا واخ كعون يلاحظوا ان هذان يلاحظوا علمها قعمها هل غلين اكو كعون ملقاعد سو قادو كور هذان حد ما مقلي علمها لكن هذان ملقاعد سو قايدا بمكون تتاسا كدبي مركا ان وحياب بدن بينو باناي وان كو ديرادي لكن رنتي ان without an organization it's very difficult in our idea that you had done is mail marisi gudahan oo laga sameysan kara runtii in wax walba we make it harder the problem can wa tamok we make it harder than it in open an organization it's not that difficult lakin we maarte when waxaanu ka dhigna we don't even waxa loo baahan yahay in sometimes take a deep breath you step back هذا ما أنت هرجيس الدخلو جيت أو on purpose أو مرتد أو تراديد وحن دون يا إنان نويس كان كليه وحن يو وحن لقش كني للي هي ودنك ما دسنا يم you walk in your neighborhood هذا مرتي وحن أركد قرية أنا ثروة أنا قرية أنا قرمة على دس ما هو قبل ماشوا وين رجلي قرمة على تيم أيضاً مركاين أنت هسيان وحن لها rather than space you for I know in in la froys space ay kana kala ho aan la xiyaa inoo la controlo oo mid kale aad dan kaleedahay space ka aad furaysid aad u jeedo kaleedahay aad ka soo shaqaysay oo dadka ku gaad gareeyneysid laakiin hadeenu ka hadalo xamar hadana ku soo noqono hargeysa hadana jigjiga tagna hadana in wax loo baahan yahay laba qof inta soo diyaartid aad gaad gareeyneysid discussion kaadu marka in waan ku dheeraadeen noon ka baxay ha may waxa weeyaan iyo halad arintaas waan u baahan sababta mowduucan iyo deerta waxaan ka soo fikiray aniga mu ahayn oo Soomaaliland markii waxaan arkay waa space Soomaaliland oo furan mid baa furnaa walaalkeen marka uu xidhay markii oo waxa weeyaan xil marka anigu waxaan ka fikiray badan fiisiyadan hadaa aragto ka soo gala ee waxa weeyaan iyo laakiin aan malolo kale markii la galo taada istiraada dhageyso soo kicinaya demid meel uu socdaa aanad garanayn ee halka fadhiye reer Soomaaliland dhagaa ka wada doona shubayo abiilacay febashwa en marka en inagu waxaan u baahanahay si maasiikeenan aynu gudbinayna u qurux badnaado koow ordayn isbideena la kontrolo isbideena ay noqdaan laba sideenu ay noqdaan salaamu alaykum aladoro ha ma ku saaba ha ku saaba aki ma maqlaysa ku socda luguri oo ka xidhay ma cod ay idiris ku socda adigu baa een kale yaa waynu idiris ku socda een aad iyo aad baan idin salaamayaa odayaashiina aad baan u salaamayaa een waliba waxaan aad halkan uga aamanayaa in nala joogay qofka markaan u joogin bay wanaagsan yahay khalif Ramshi halkan laga duubay oo macnale ayuu geeyay social media ha runtii dadaal weyn buu sameeyay waxyaabaha muhiimkaana wax wanaagsan in recording ay helaan oo bilmatan taariikh haddu ka waramay Jaambeer ama Saciid ama cid kale waxa aad iyo aad u fiican inay recording noqoto dad badan oo kale ka sii faa'iideysto inta marka joogtay magaalada marka horta Khalif aad iyo aad baa ka uga amaanaya Ibrahim Shiid iyo waxa ku arkay meelo kale badan oo galiyay taas waa taa weey tan kale ah isbeesiyada ee Saciid oo hargeysa dad badan baa yimid oo maadaama magaalada joogno oo waliba dadkeena aan laga ku baranay kamida oo ama dhalinyaradii ka helay maasoro kala ka helay meelo kala ka helay oo aanu khibradii ama wixii waa aragnimay qofkii halka markaas joogto oo baranaysaa ila uu gudbiyay jaamacadaha ma aanan helin oo xiliyo ba isyar kala duwana laakiin almuhim aad iyo aad ma calayna kugu amaanayaa in dadka saa loo ururiyo isbeesida isku yimaado si wax macna leh laga faa'iido oo dadkeenu ay waqtiga aynu gelinayno marka Khalif
marka laga banay barnaamijshi muhiim ah oo taariikhda hadlaya khaliif si fiican buu halka u duubay meelo badan buu galiyay marka waxay la tahay marka wax la barnaamijshi muhiim ah laga hadlayo iska laga hadlayo inaanay biicul naashay noqone duubista ay helaan oo dadka dambe ee dhalinyarada ah meelaha ay ku badan yihiin buu waliba geeyay oo TikTok oo aan ku arkay qaar ba hay daawashadoodu gaadhay oo hadalladii muhiimka ah ay halkan lagaga hadlayay taariikhda ahaa ay dib u noqdeen moogta marka wixii barnaamijshi muhiim ah taariikhda la qabanayo tan kale la dee aad baa loo sheegsanayaa iyadoo la kala ray duwan yahay la kala xisbi duwan yahay la kala ururo duwan yahay dee waxay naga dhexeeyay wax ka weyn waxaas oo dhan oo Soomaaliland la yidhaa marka taan hadda sidii loo wada ilaashanaya mid xil weyn baa ka saaran runtii dadkeennana anigu markaan agaska eegay wax dhaliile oo yariya waa qof iyo laba iyo saddex beri hore dee la qaatay oo badanaana business bay ka dayaan kuwaas maaha mabda iyo waxay aaminsanyihin badna marka aad iyo aad baan kugu amaanayaa ninka odaga khaliif barnaamijyada jambiir iyo saciid iyo xiliyada ay qabanayaan hala socdaan oo ha ogaadaan barnaamijyada meelo badan buu ka riday meelo badan buu geeyay marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum ha idiris aad baad umahadsantay walaal waxa weeyaan waa wadaynaa bograamada sida haleelkeena waa wadaynaa dalka dee waajib baa inaga saaran oo af iyo ajinba lagu jitaayo waxa weeyaan arrimahana aynu isku soo dhaweyno dadka oo waxa weeyaan fikradaha yareer ee la isku khilaafsan iyo hoos loo dhigo wixii ma garanaysaay dee dadka mideynayana laiskeeno oo laisku soo dhawo waad mahadsantay idirisow waxaan soo dhaweynayaa warsame baadiyo waxaan ku siinay siciid macalin jambiir baa inoo ha wanwey waan salaamay aad iyo aad baad umahadsan dhammaan ragga soo qabaqaabiyay niyow dhinac kasta arrimaha waad ka taabatay oo tabtaan sheegaysaan janshinaad jiraa xilliyo